كدب ساعة بدن أو عيدا مدى أمانك الصومالية أي لا تعالى ينسى أفجرد كوح ويسان أو وير كوكا دي هوتها الحياة وكي يالهال كان أو أنسيدا كغفو غين إسجوز كيلومتر فور أي مقالة مقبشو أي تلسك عيدا كبوليس كصومالية دو حمانت وحقي جي إن كوح دي وراك سوقا دي لسوا أفجري سيدو كلان وحي حقي جيان إن أي سوبت باديان إن كبدن بقول روح أو كوكو دون سنة بدها هوتيل كان هل كان بربر حوغن أيا كم وقضة قوبا قنا عدي iyo sidoo kale hoteelka oo burbur xogna ka muuqdo ayaa kaamiradu qabanaysa waxaana taliska ciidanka booliska Soomaaliya ay ka gaabsadeen inay faafayn ka bixiyaan qasaaraha dhimasho ee ka dhashay weerarkan iyagoo sheegay inay u deynayaan wasaaradda caafimaadka ee dalka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo halkan shir jiraad ku qabtay ayaa xaqiijiyay in guud ahaanba laga taqalusay kooxdii weerarka soo qaaday waxa uu ka gaabsaday in qasaaraha uu xaqiijiyo dibadiisa joogtaba la socodsiiyo in hawlgalkii ka socday hotel hayaat la soo afjaray xalay saqdii dhexe fudadii hawlgalku socday hay'adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa waxayna ku guuleysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin caruur iyo haween waxaan naxdin leh meesha ay ku nafwaaleen dad shacab ah oo birfageyda ah tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan loola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka hay-adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay weerarkaas ku raacni uu dhacay intaa kadibna ciidamada amnigu waxay ku howlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan iyaga oo dadka qof qof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka waxaa ummadda soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid waxaan ummadda soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo nadiifinayo inay u dulqaataan ay u dulqaataan waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhaadada ahaa ee muxuu ahaa weerarkaas ku geeriyooday ilaahay inuu xanuuga baryayaa ciidamada ammaanka ayaa halkan waxa ay saacado badan ka wadeen howlgal ay ku soo afjareen ugu dambeyntii koox xubaysan oo weerar ku qaaday hotelka Hayaat ee magaalada Muqdisho kaasoo sababay khasaare isku jirta dhimashada dhaawac sidoo kale waxaa halkan ka muuqanaya burbur baaxad leh oo soo gaaray goobaha ganacsiga ee ka agdhow waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir ayaa xilligan ku hawlan qaadista agabyada kala duwanaa ee qaraxyadu agreebaan iyo gaadiidkii loo adeegsaday qaraxyadaasi iyo burburka waddadan iyo goobaha ganacsi soo gaaray intaba oo gaadiidka carga diyaasho ay daabulayaan arrin dhacda CBA Muqdisho.